KNN. subax wanaagsan dhamaan tiimba ku soo dhawaada warka subax ee radio kulmiye qodobada saakan idinayna waxa ugu waaweyn taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub oo ay al shabaab ku lahayeen gobolka Shabeellada Hoose xilibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay inuu daacwad ka gudbinayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xisad u dhaxeysa ciidamada amniga iyo ciidamada tabacsan senator Muuse Suudi iyo xub oo la sheegay in xal laga gaaray dagaalamayaasha al-shabaab waxa la wareegay gacan ku haynta deegaan ka tirsan gobolka Jubada Hoose shir u dhaxeeyay gudiyada dastuurka Soomaaliya oo maanta lagu wada inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee Jubaland gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka oo garow u tagay maanta ka qaybgalka shir halkaasi ka furmi doona ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo balan qaaday inuu dhul hor leh deegaameyn doono hadii dib loo soo doorto iyo dibad baxay cusub oo ka bilaawday dalka Suudaan mad kala ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba marka la subax wanaagsan waa xad taariikhdu ay ku beegantahay 7 bisha 4aad abril sanada 2019 warkaasi oo fitan saaka waxa la diyaara abdullahi maxamed ali wama santahay maxamed ali maxamed Bismillaahir Rahmaanir Rahiim subax wanaagsan dhigistaal ku soo dhawaada warkii oo dhan taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub oo ay al shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen iyadoo maalmihii u dambeeyay xisad dagaal oo dhaxaysa ciidamada amniga dawladda Soomaaliya ciidamada kale oo taabacsan senator Muuse Suudi Yalxu oo kamid ah xilbanaanada aqalka sare ee ka taagnayd qaybo kamid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir taa oo ka dhalatay kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir engineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yuruso uu sheegay bishii dhamaatay ee Maarso in la baneeyay xerada X Marina horeyna u ahayd xere ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya ka oo gudoomiyuhu sheegay in laga dhigayo dhul safaaradeed taana ay sababtay xisadda ayaa waxa la sheegay arintan xaliyay odayaal ka socday dhanka Muuse Suudi Yalxu ayaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walow aan la helin xogta ay ku heshiyeen balse wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in arrinta isku fahmeen madaxda dawladda iyo odayaashii ka socday dhanka Muuse Ambassador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari oo kamid ah masuuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa wuxuu idaacadda kulmiye u sheegay inay la kulmeen odayaal ka socday dhanka Muuse madaxweyne farmaajana la kulmay ay u sheegeen in arintii u dhaxeysay dawladda Soomaaliya iyo senator Muuse Suudi Yalxu la dhameeyay haddana aysan taagneen waxa salada sidii maalmihii u dambeeyay ahayd xaafadaha ku dhow xirada X Marina waxaan u tagnay imaamka beelaha mudulood iyo ugaaskooda Maxamed Yuusuf Imaam Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud Cali Ugaasan la kulanay si aan arintan hadda aadna weydiinaysan wax uga ogaano imaamka iyo ugaaska waxay noo cadeeyeen in arintaasi 99% ay dhamaatay inta yar oo harseen la dhameystiri doono markii ay xisadan ay soo baxdana ay arintaas darteed uga kulmeen madaxweynaha oo madaxweynuhu ay la jahjaheen ay meel la dhigeen runtiina iyagoo samadoonaha oo ugaaskii iyo imaamkii beelaha mudulood ah waxay xil weyn iska saareen arrintaas xalinteeda waxayna noo cadeeyeen in ay arrintaas dhamaatay maantana xasarad iyo dhibaato aanay jirin oo ay magaalada Muqdisho wax xasarada ama wax dhibaato aanay ka jirin oo ay nabad tahay noo cadeeyeen sida loo xalliyey waxay noo sheegeen inay iyagu ku baxeen madaxweynaha la kulmeen madaxweynaha ay la arrinsadeen madaxweynuhu ay sameyn siiyeen dibna ay ugu soo noqdeen odayaashii kale oo dhinaca Muuse iyaga laftooda odayaal u ah Muuse ugaaska iyo imaamka intaba waxayna noo sheegeen arrintaasi in ay badideeday dhammaatay
maalmihii u dambeeyay ayaa dadka shacabka ah ku nool agagaarka xirada X-Marine qaybtida degmada Kaaraan waxa ay ka cabsii qabeen in dagaal uu ku dhiximaro ciidamada taabacsan senator Muuse iyo ciidamada amniga dawladda Soomaaliya. Muuse ayaa guriyo ku leh xirada gudoomiyaha gobolkan uu sheegay in laga dhigay guriyaha kuwa danguuda. Muuse iyo madaxda dalkaba wali si rasmi ah uga hadal arintan. Wamaasiin hawreeyeen iyo Yunus Duran Cali oo kaasi ahaa inuu faahfaahinayay warbixin ku aadanid xiisad u dhaxeysay ciidamada amniga iyo ciidamada taabacsan senator Muuse Suud iyo Lixu oo la sheegay in xal laga gaaray. Markan hadda dib ugu laabano warkii Farxaan Maxamed Xuseen oo ku aadanay taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub oo ay Alshabaab ku lahaayeen gobolka Shabeelada Hoose. Taliyaha xigeenka labaad ee ciidamada booliska Soomaaliya Zakiye Xuseen Axmed oo shir jiraayid qabtay xalay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyay oo ay sameeyeen ciidamada amaanka. Taliyaha waxay sheegtay in howlgaladaasi lagu soo qabtay hub lagu keediyay dhulka hoostiisa kadib ciidamada amaanka howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalada amniga lagu sugay waxay u socdaan si habsami ah. Intay howlgalada socdeen maalmahan la soo dhaafay waxaa la fashiliyay falal badan oo argagixisada soo maleegeen oo isku jiraan dilal qorsheysan, qaraxyo, gawaari loo adeegsan lahaa, weeraro la damacsanaa bartilmaameedyo shacab iyo kuwa dowladeedba. Hadda si gaar ah u sii warbixiyay howlgalada iyo wixii lagu soo qabtay. Maanta taariikhdu tahay 6/4/2019 ciidamada amaanku waxay deegaanka Ceelasha Biyaha ku soo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa, rasaas, bambooyin, miinooyin, maadooyinka qarxyada laga sameeyo, hub fudud iyo mid culusba. Hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hubeed ee argagixisada Alshabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale Talyaaskay waxay kala ay sheegtay in ciidamada amaanka howlgal ay ka sameeyeen deegaanada Afgooye iyo Sabiib ay gacanta ku soo dhigeen rag lagu toonsan yahay dagaalamayaasha Alshabaab. Mar ay warbaahinta la hadlaysina waxay tiri howlgalada hadda socda kuma eka kaliya gobolka Banaadir, waxaa maanta ciidamada booliisku howlgalo lagu fuliyay degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysan Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Alshabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii argagixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhijiya, waxaana hadda lagu hayaa baaris kadibna waxaana soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka la soo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhaxaysa bulshada weynta iyo hay'adaha amniga. Waxaan ognahay in argagixisadu maalmahan dambe xoog saarayaan in waxyaabaha qarxay dadku ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba falo noocaas ah ayaa Khamiista iyo Jimcihii ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyagoo beegsanaya dad wax galabsanay. Booliska Soomaaliya ayaa horboodaya howlgalada ka socda magaalada Muqdisho, waxayna gaarsiiyeen deegaanada duleedka ka ah Muqdisho, laakiin wali kuma guuleysan in ay hor istaagaan weerarada ku wajahan Muqdisho. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbinayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku tilmaamay in Alshabaab uu ka tirsan yahay. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobay. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana shalay wasiirka waxbarashada uu ku tilmaamay inuu wakiil u yahay Alshabaab ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano badan ay kulan ka yeesheen arrintaasi isla markaana ay la xisaabtami doonaan wasiirka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ay dacwad kaga gudbinayaan wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre, isaga oona sheegay in dacwad ay u gudbinayaan guddiga anshaxa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya sidaan oo kale uu aad u jeediyay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Insha Allahu Taala ina arrinta waa arrin gaf ah oo meel ka dhac ah sharcigaana maxaan ku raadeeyay mar hore ayuu maxaan ku raadeeyay qawaaniin ka dejiyay. Insha Allahu Taala kala geeyma aheena dad badan oo kale u gafay xildhibaanada guud ahaan dawladda Soomaaliya ayuu u gafay arrinka ka xildhibaan ahaan. Insha Allahu Taala kulamaan kale nahay inaan yani maxaan ku raadeeyay gudiga shaxa u gudbino lana xisaabtama insha Allahu Taala aan maxaan ku raadeeyay diyaarina qorshahan lagana u yahay.
aniga sidii hore hadal musaasqoon soo dhaxmaray hadal baa inoo horeeyay marka waxa wayan dabcan waana insha Allah taala waan ku xisaabtamay doona laakiin si hadal inoo horeeyay hadal ay igoo qeyay arinka aniga kulan waan yelanay oo waxa way waa iska wareysan arinkaas wulin hadal nabo dhamaan baa insha Allah taala kulan kale inoo balansan marka wiisan ku aan ku gaarno dabcan waa in soo sheegi doona insha Allah laakiin walaal xisaabtamay goor xisaab lagu deeyay insha Allah arintan ayaa wixii ku soo beegmaysa kadib markii shalay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo xilibaana badan ku eedeeyay inay wakiil u yihiin Al-Shabaab isla markaana waxa uuna sheegay inuu ka mid yahay xiliban Yuusuf Xuseen Axmed dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose dadka deegaanka ayaa keenan u sheegay in dagaalmayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Dagcada oo hoostaga degmada Doobley halkaasina waxa saldhig sidoo kale ku leh ciidamo ka tirsan kuwa Jubaland warka qaar ayaa sheegaya in inta ay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka uu dagaal culus ku dhaxmaray halkaas ciidanka Jubaland iyo Al-Shabaab hayeeshee waxaana si dhab ah loo ogeyn qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ma jiraan wali faahfaahin intaas dheer oo ka soo baxaya ama ka soo baxday maamulka Jubaland oo ku aadan weerarkaasi Al-Shabaab ee halkaas ay ku qaadeen shir u dhaxeeyay gudiyada dastuurka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland danka kala gudoomiyey ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa garowey waxa uu tagayaa isla maanta ka qaybgalka shir halkaas ka furmi doona Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa soo koobay maanta waxaa lagu wadaa gudoomiyey ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad iyo wabdi uu hoggaaminayo ay tagaan magaalada garowey ee gobolka Nugaal halkaas oo bari ka furmiya shirka shanaad ee golaha shacab dejinta dalka Mahad Cabdulla Cawad ayaa ku matalaya gudoomiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shirka bari ka furmiya magaalada garowey kaas oo la doonayo inuu ka soo baxo qodobka wax tar leh shirkan ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto kaasi oo yeelanayaan golayaasha xeer dejinta heer federaal iyo heer maamul goboleed isagoona markiisii ugu horeeyay lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xilliga uu gudoomiyaha golaha shacabka ahaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu sidoo kale shirkan ka qayb galaya xildhibaano heer federaal ah iyo heer maamul goboleed iyo mas'uuliyiin kale dhinaca kale maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxaa ka furmaya shirka madasha dastuurada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba shirkan ayaa looga hadlayaa dhimista dastuurka qabyada ee imikadan lagu hawlan yahay sidii looga talagelin lahaa madaxda maamul goboleedada dalka jiray bulshada Soomaaliyeed ka hor inta aanan loo gudbin baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalla gudiga qabyaterka dastuurka oo qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay maray kol hore hadleen inay soo dhameeyeen 10 cutub ee ugu horeeya dastuurka qabyada ah iyadoo ay u harsan tahay 5 cutub ee ugu dambeeya dastuurka dalka kaas oo imikadan la doonayo in la dhameeyo kadib markii madaxda dawladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka heshiyaan qodobada siyaasadda ah ee u baahan in xal wada jir ah laga gaaro umaasantahay Axmed halkaas war halka warkaasi subaxad kala socotaan oo idaacada kulmiye markana qabaaradka dibadda hadii aan eegnana ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu dhul hor leh dejin doono yahuuda daanta galbeed hadii markala la doorto talaadada soo socota ayaa dadka yahuuddu waxay u dareeri doonaan goobaha codbixinta Netanyahu ayaa dadaal ugu jira sidoo uu heli lahaa codad badan isaga oo doonaya in uu deegaamaynta daanta galbeed dad hor leh ku kasbado markii loo eego sharciga caalamiga ah deegaamintu waa sharci darro inkastoo Israa'il ay muran ka qabto taas Mareykanka oo aad u taageera Israa'il ayaa bishii la soo dhaafay waxa uu buuraha Golan Heights ee Syria u aqoonsaday dhul ay Israa'il leedahay daanta galbeed ee dhulka Falastiin waxaa degan 400 oo kun oo yahuud ah halka barigana ay degan yihiin 200 oo kun oo qof dadka reer Falastiin ee daanta galbeed ku nool ayaa iyagana waxa ay gaarayaan 2,500,000 oo kun oo ruux ugu dambeyntiina dibadbaxyaal hor leh oo cusub ayaa markii ugu horreysay isugu tagay xarunta militariga qaranka ee caasimadda Khartoum mudaharaadayaasha ayaa ku soo beegay dibadbaxan xuska sanad guuradii 34 ee ka soo wareegtay inqilaabkii lagu tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacfar al-Nimeri dibadbaxyadan oo soconayay dhowr bilood ayaa markii hore ka dhashay sar u kac ku yimid qiimaha maciishada iyaga oo ku dhawaaqay ciidamada iyo shacabku waa mid ayaa dibadbaxyaashu waxa ay ugu baaqeen ciidamada militariga ee dalka Suudaan in ay ku soo biiraan ololaha ka dhanka ah madaxweyne Umar Xasan al-Bashir goob joogayaal ku sugan meel u dhow xarunta ciidamada ayaa sheegay in askarta qaarkood aysan ka hortagin dibadbaxyaasha hase yeeshee ciidamada ayaa dibadbaxyo ka dhacay deegaano kale u adeegsaday banaanbaxyaasha gaaska dadka ka ilmeysiya iyagoo qaarkoodna xirxiray
gudahan warkii subaxood kala socoteen idaacada kulmi waa naga inta cid warkeen uu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal qoraal iyo sawir inta boota beejkan internetka ku leenahay ee kulmi.news.net degestation ku sugan beledweyne waxay naga socon karaan radio wadani halka dhigeystayaasheena cadaado ku sugan radio cadaado ay nagala jaan qaadi karaan kalkacyo hayaan FM ay naga dhigisan kartaan Mareykanka Mareykankana kala FM subax wanaagsan Mareykankana kala FM